Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Dhamaan walaalaha idaawanayaan meel kasta dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo iyo naxariis korkeena ahaato wa walaalkeena Allah dartiisa idin jecel. Ku soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra wal Mi'raj waxa la yiraahdaa habeenka la dheelmiyay nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxay ka mid tahay mucjizaadka nabigeena sallallahu alayhi wasallam. Ilaahi subxaanahu wa ta'ala ayaa quraankiisa inoogu sheegay. Allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay: subxaana alladhii asra bi'abdihi laylan min al-masjidi al-xaraami ila al-masjidi al-aqsa alladhii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina innahu huwa as-samiicu al-basiir. Al-Isra wal-Mi'raaj, walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa ta'ala ayaa inoogu sheegay qur'aankiisa wuxuu dhacay sanadkii 11-aad ee nabinimada. Xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam adeerkiisa markuu dhintay, xaaskiisa markay dhimatay, waxaa markaasi soo wajahay culays aad iyo aad u fara badan, murugo aad iyo aad u fara badan ayaa soo wajahay rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey inuu markaasi dhelmiyo oo ilaa iyo uu geeyo fooqa sabc samaawaatiin, 7 samad korkoodii, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haadiya soo siiyey salaada oo 5 ahaan tukanayno. Waayo haddii markaasi dadkii oo dhulkii ay markaasi cudow ay ka dhigteen, ay ku diideen waxyigaaga iyo risaaladaada ay diideen, waxaa jiro dad markaasi ku jecel oo markaasi maxaa la yiraahdaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku jecel, malaa'igta ayaa ku jecel, ambiyada ayaa ku jecel, rusulada ayaa ku jecel ayaa la dhahay nabigeena sallallahu alayhi wasallam. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dheelmiyey, wuxuu u soo diray Jibriil calayhi salaam. Markaasi waxaa loo dheelmiyey fooqa sabc samaawaatin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaa la geeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la hadlay, kadibna waxaa loo soo dhiibay 5 salaadood annaga hadda aan tukanayno. Marka walaalayaal, waa mucjizadii waxay ka mid tahay waa mucjizaadka nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waxaa jiro maxaa la yiraahdaa waxyaalo markaasi bidaca, waxyaalo oo markaasi xaraam ah dadka qaar ay sameynayaan habeenka nabigeena sallallahu alayhi wasallam la dheelmiyey 7-aad 20-aadka bishan Rajab aan ku dhex jirno, sida markaasi mashhuurka ah. Laakiin taariikh markaasi sax ah oo markaasi sugan ma jirto, laakiin sida markaasi dadka ay u badan yihiin habeenka 7-aad 20-aadka bisha Rajab ay u badan yihiin in la dheelmiyey habeenkaasi, ma loo ixtifaali karaa habeenkaasi? Maxaa la yiraahdaa, cibaado markaasi khaas may leedahay, ma la soo jeedi karaa? Yacni dad qaar waxay sameynayaan waxyaalo markaasi bidaca. Waxaa ka mid ah habeenkaasi ixtifaal ayay sameynayaan, waxay leeyihiin waa ixtifaal habeenkii nabigeena sallallahu alayhi wasallam la dheelmiyey weeyaan. Marka ixtifaalkaasi waa bidac, ma banaana, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama amrin, xabiibkeena Muxamed sallallahu alayhi wasallam asaga ma sameynin, asxaabta ma sameynin, taabiciinta ma sameynin. Marka khayrku wuxuu ku jiraa wixii nabigeena sallallahu alayhi wasallam sameeyey inaad samaysid, wixii rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam iska daayay waa inaad iska daysaa adigana. Marka macalasab, waxaan ka xumahay maanta dad markaasi bacdunnaas dad ka mid a waxay sameynayaan ixtifaalkaasi, habeenkaasi waa la ixtifaalayaa, maalinteedii waa la ixtifaalayaa, habeenkii waa la dhafrayaa, waxbaa la qalayaa, waxbaa la cunayaa, habeenkii maxalliya masaajidada ayaa lagu soo kulmayaa, waxyaalo waxaa la akhrinayaa markaasi bidaca ah oo markaasi aan banaaneen. Xitaa waxaa la sameynayaa waxyaalo markaasi muxaramaat ah, xaraama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Sidoo kale habeenkaasi meel qaar waxaa jiro habeenkaasi waa la isku soo baxayaa, dumarkii iyo raggii ayaa isku imaanaya meeshii, waxaa laga yaabaa zina inay markaasi macaasi ama zina inay markaasi ay ka dhacdo, waxyaalo oo markaasi maxaa la yiraahdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali kahayn meeshii inay ka dhacaan ayaa markaasi dhici karto. Raggii iyo dumarkii ayaa isku dhex jiraan, maxaa la yiraahdaa dad markaasi culimo sheeganayaan ayaa ku dhex jiro, waa la soo jeedaa, waxbaa la akhrinayaa,
een maxa la yiraahdaa dumarkii ee wiilashii gabdhii way is balansanayaan meeshii waxa ka dhacaysa beenkaasi zina ayaa ka dhacayso marka walaalayaal een waxyaalahaas oo kale oo een ma banaana waa xaraam Allah subhanahu wa ta'ala raali kama ahan rasuulkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam raali kama ahan marka liwaanta adduunyada aakhira waxay ku jirtaa een inaan raacno sunnada rasuulkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam wixii asagana amray waa inaan sameeyna waa inaan aqteena wixii asagana naga reebayna waxa wanaagsan inaan ka fogaano marka walaalahayga muslimiinta waxaan u sheegayaa meel kasta dunida aad ka joogtaan een habeenka nabigeena sallallahu alayhi wasallam la dhalmiyay een in markaas la ixtifaalo habeenkaasi la isku yimaado wax la qalo wax la cuno habeenkaasi la dhafro xagga diinta ma banaana marka waxaan leeyahay dadka waxyaalaha sameynayaan bidcooyinka sameynayaan iyo waxyaalaha markaasi een xaraamta ah markaasi la sameynayo waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala aan ka cabsano waxyaalahaas aan iska deyno een aan qaadano kitaabka iyo sunnadii rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam nabigeena sallallahu alayhi wasallam sunnadiisi ayaa wanaagsan qofka inuu ku gaabsado wixii asaga sameeyay wixii asagana amray wixii asaga markaasi maxa la yiraahdaa een ugu booriyay ayaa wanaagsan inaan sameyno waayo wixii asaga naga reebay nabigeena wuxuu naga reebay waxyaalaha markaasi shirkiga ah waxyaalaha bidacyaadka ah waxyaalaha khuraafaadka ah waxyaalaha xaraamta ah wuu naga reebay marka waxa wanaagsan waxyaalahaas oo markaasi shirkiga ah iyo waxyaalaha khuraafaadka ah iyo waxyaalaha bidacyaadka ah ayaa walaalayaal waxa wanaagsan inaan markaasi aan iska deyno oo aan qabsano aan raacno sunnada xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam marka waxyaalahaas een ma banaana waa bidac xagga diinta ma banaana marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wama aataakumur rasuulu faquduhu wama nahaakum canhu fantahu yacni wixii rasuulka sallallahu alayhi wasallam idin amray qaata wuxuu idin ka reebayna iska daayo leeyahay allah subxaanahu wa ta'ala sidoo kale nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay een wa kulla bidacatin dalaala bidac kasta waa baadi baadi kastana wa kulla dalaalatin fi nnaar naarta dhexdeeda ay ahaatay baadi kasta marka een bidciyaadka waxyaalaha bidacda ah een iyo waxyaalaha khuraafaadka ah iyo waxyaalaha een muxaramaadka ah walaalayaal waxa wanaagsan inaan iska deyno aan iska dhaafno een waxyaalahaas inaan ka fogaano yacni inaan ku dadaalno waxyaalaha ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka yahay insha allahu tacaala marka walaalayaal insha allahu tacaala een halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa een kelimada markaasi een aan idinku soo talagalay daawashadiina waad ku mahadsantihiin meel kasta dunida aad ka joogtaan allah subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo allah subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo u gudbi walaalahaaga kheyrka aad la jeceshahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ajal fara badan ayuu ku siinayaa adinkan idinkana sidoo kale daawashadiina waad ku mahadsantihiin meel kasta dunida aad ka joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh